aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan xarunta madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir xilli maanta uu baaqday kulan la filayay inuu dhex maro madaxdan kaasoo maanta loo ballansanaa. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid qado ah, waxaana looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya oo muran uu ka taagan yahay, waxaana la sheegay inuu hordhac u yahay shirka dhammaystirka qodobadii ka soo baxay dhuusamareeb saddex. Madaxda ayaa isku raacay inuu furmo shirkan sabtida soo socota oo taariikhdu ay tahay 12-ka bishana. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhowaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ku soo casuumay shirkan oo la qorsheynayo inuu ka furmo madaxtooyada Soomaaliya loogana hadlayo doorashada dalka 2020-2021 si heshiis rasmi ah looga gaaro. Muran badan ayaa ka taagan nooca doorasho ee dalka, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay ka hor yimaadeen qodobadii ka soo baxay dhuusamareeb saddex ee heshiiska looga gaaray nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga kan soo socda ee 2021. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyay maanta sharciyo dhowr ah kana hadlay amniga Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay in loo gurmado dadka reer Suudaan ee ay fatahadaha webiga Niil saameynta ay u geysteen. Yoonis Duran Cali ayaa faahfaahinta dhammaystiraya. Siyaasiyaasha xilalka golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa ayaa waxay ku meel mariyeen sharciyo dhowr ah. Kulankan oo shir guddoominayay Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa waxay golaha ku meel mariyeen hindi sharciyeedka dhismaha hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha, hindi sharciyeedka dhismaha hay'adda dhiirigelinta maalgashiga iyo siyaasadda isbeddelka cimilada. Shirka golaha ayaa sidoo kale lagu ansixiyay istaraatiijiyada dhiirigelinta maalgashiga qaranka axdiga jaamacadda carabta ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidoo kale golaha ayaa ka hadlay amniga Muqdisho maalmihii dambe ay ka dhacayeen falalidu ku ah amniga. Cabdullaahi Xamuud oo ah wasiir dowladda xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay kulanka kadib. Waxaa maanta lagu ansixiyay golaha wasiirada siyaasadda isbeddelka cimilada, waxaa kaloo la ansixiyay siyaasadda hindi sharciyeedka hay'adda dhiirigelinta maalgashiga iyo istaraatiijiyada dhiirigelinta maalgashiga. Waxaa kaloo maanta la ansixiyay axdiga jaamacadda carabta ee la dagaalanka musuqmaasuqa, hindi sharciyeedka dhismaha hay'adda diiwaangelinta ee aqoonsiga dadweynaha oo wasaaradda arrimaha gudaha keentay, heshiiska Soomaaliya iyo Qatar ee dhinaca canshuuraha, iyo heshiiska Soomaaliya iyo Turkey ee xagga waxbarashada. Kuwaas waxay ahaayeen hindi sharciyada iyo siyaasadaha maanta ee uu golaha wasiirada si aqlabiyad leh uu ku ansixiyay. Kadib waxaan dhageysanay warbixin dheer oo wasiirka waxbarashada uu noo soo jeediyey mudane Goodax siyaabaha loo dhiirigelin karo loona tayeyn karo waxbarashada Soomaaliya in la tayeeyo. Marka wasiirku wuxuu noogu waramay si dheer meesha ay maanta u mareyso iyo taadiinta ay wasaaradda iyo dadaalka wasaaradda ku wado. Dhinaca kale, golaha wasiirada iyo intuu kulankoodu socday waxay ka hadleen xaaladda cakirin ay ku sugan yihiin dadka reer Suudaan oo inta badan dalka saameyn u geystay fatahada webiga Niil halkaas ka sameeyay, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ka dalbadeen in loo gurmado dadka ku nool Suudaan. Waddanka walaalkanaga ee Suudaan oo ay dhibaatada soo gaartay fatahada maalmahan ku socotay, waxaan leenahay Soomaaliya way idin garab taagan tahay. Golaha wasiiradana waxay baaq ay u diraayaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo Soomaali weyntaba in si gurmad ah loogu fidiyo waddanka saaxiibka naga. Annaga ma soo taageer markaan u baahneen in gacan laga siiyo waqtigan ay aad u dhibaysan yihiin. Waxaa kaloo laga hadlay muwaadiniinta Suudaaniiska ah ee waddankan jooga iyo sidii loo taageeri lahaa naftooda. Golaha wasiirada Soomaaliya oo ah kuwa xilgaarsiinaya ayaa kordhiyay kadib kalsooni kala noqoshadii xildhibaanada golaha shacabka 25-kii Juulaay sharciyo muhiim ah oo qaarkood lagu horyimid. Qaar ka mid ah maamulada dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir ayaa sheegay in ardayda gobolada ee gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare in looga shaqeeyay imtixaankaasi. Axmed Maxamed Ibrahim ayaa dhammaystiraya faahfaahinta. Xubno ka mid ah maamulada dugsiyada waxbarashada ee gobolkan Banaadir ku yaala ayaa waxay ka hadleen natiijada ka soo baxday imtixaankii midaysanaa oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya kadib kulan ay yeesheen
علي سيده وعثمان مروا هذا جواح وكت المامي صوبته وجوين ويرضي ده قبل كبرادير يقول عني امتحان كيم ذي سنة أي تاي من هاد كواح برشاد أي ديار سيد دولة أو أنا نهين متها كأكسن سلام مركانا إسكول حياة أبدا وكل حجرو من هاد كا أرضي ده نقول يعني أو من هاد أها أو من هاد شخصا أو هذانا معمولياش يوم علمين تي أن لجلبتشني دولة دي معمولي كلاينا لا عررين أو أرضي دي امتحان أي كقادين ما دام أو وقتي أو أدو أذيك هذانا الوجري من هجكي ماشي لوغو تلقلي أصونا أرديدي أما لوغو حبسن أما لقارسنين أرديدي ما كدبات بضن أي كيماتي هالكاسي أي سؤال بضن أي نوغوس ونغذن أو حتى نلوغي دي من هجكي أرديسين أو أرديدي ما دام أي دعو إيوحاس أي باتي من هجكي أرديسين من هجكي الدولة ما إهين وحان ديجيني من هجكي أو وردن كجري عن ديجيني أي دو تاس جرت هذانا من هجكي امتحانكي سامفيلنا بغول كيبا طلباتن أما زديد ما عنده إن امتحانك لقد ديارني منهجك أيان كعبني أمريكا ما دام أدتك والدك يوحي أن أشكره هيني سؤاله فربضمك أن أوصل نقدان حتى أي جرتهر منهجك أديك يصير نتوسع كيسي عبد جامع أو كم دام عمل ذهاد لا يهوس تكحريقي إن أرديد قبل كبنادير لقط يكسبي امتحانك من السنة وأي دولة قاعدي هل كأرديد قبل ذا امتحانك أي جلين أي جوابين كرمرياش الدولة يدرتي أرديد الصوماليات قبل دقمة يطول امتحانك كوجلا يدوان أغنى هنا هلان منهج مديسن وهي هلان معلمين مديسن وهي هلان وقت مديسن وحقوة قطان أيسن هدنا وحيسن هلين فرصة مديسن ولا حد التسيد الله إلى عليه لها إنه إنه أهم مولاي في قبل كبنادر جوي معنيه ذو ما هنا نكور قبنين بجموين كي عنكني مدوحة كنعية إنه كذا حق قال سن وزير دي عدي قدرتي وعلى صع نكور مرة ذو مركي دجموين كتجان يدون ياش دجمة يسال ياش نتي كوه يدان إن علاقات قرحان الله سمايو وعطين الشكل وما بحنا وقفل بالدجمة وكيم سجع كور هيا هل كاسنا أرضي ذا امتحان كنص كساعة هرا لسيسيو معلمين توداي كور الشقيان هل فرق اسكومي ذا القرآن لجا وذا كانوا كدي من اللي رهذو قبل ذي أيا امتحان كيس في عنو قباسو تيلا قبل كبنادرنا أرضي ذو ذو فاشلين أو ويد عن اللي رهذو يذو واحد نقول نقطي أرن عدالة ده ذو قفوك واحد سوجي ذينا إن سديد كون أرضي ذا هيويلش أبدا إلا نيد تبيجي وارد عدين اللي يري مستقبل كود اللي بتباديو انتي عن لوجا فايديسن إني وحيابك على حالة ذو ذا اللوجا فايديسن ما أنت وأمرك يقول نقولين وأطلع يرو وعرور قلبي أهان وأمور الدلاعين وأطلعين باليري وحيقرك وسارينهن إن عقرها وضن في بجرة أي قيب كجبيران ياسين محمد علي وإسن هلا يا كذا البدو وسرادة وحبرشدة يقدونك وحبرشدة قبل كبنادري إن أي رجلين كبيحيان معلمين تلوج في ما دام لوجت المامي إن أيهن على شدو شقستيال أنا قو هذا لأن مجا حمامك معلمين تقبل كبنادر إسكول لذيذ وحن كذا البنا iyadoo aanan maxal yiraahdaa cudurdaar kale la sameeynin aanan meel kale laga wareegin in wasiirka waxbarashada iyo gudoonka gobolka Banaadir inay raaligelin ka bixiyaan arrinkii ka soo yeeray ee ahaa macallimiinta iyo maamulka waxyaabihii aanan ka mudnayn oo loo geystay ayaan dalbanayna anagoo isku duuban waan rajaynayaa inay ka soo jawaabi doonaan abaalmarinta aan malaysanayna mid aan maahayn waxaan ku soo shaqeynay dal ku dhawaad 30 sano colaad ka jirtay dib aan loo baaro taariikhda macallinka ma mudnayn sida lagu la hadlo maamulka ma mudnayn sida lagu la hadlo waan rajaynayaa inay ka soo jawaabi doontaan insha Allah arintan ayaa timid ka gadaal markii 7800 بقول تضواتي نسيد حردي أي كد عن قبل كبراندير أردي ذيك الشيء امتحان كم ذي سنة انت وحي كدن بيه أي واحد سوء إذبحي ضليل اللو جي ديني أدول dhammaan iskuulada waxbarashada ee xubnaha ka ah dalada waxbarashada ee SEF ayaa soo dhaweeyay go'aankii dalada SEF ay uga hortimid in ka badan 7000 oo arday oo ku nool gobolka Banaadir inay ku dhaceen imtixaankaasi Mawlid Haaji Cabdi ayaa dhameystiray faahfaahinta dugsiyada xubnaha ka ah dalada waxbarashada ee SEF ee gobolka Banaadir waxay maanta muujinayaan garab istaaga buuxda ay garab taagan yihiin waxayna soo dhaweynayaan war saxaafadeedka ay soo saartay dalada waxbarashada ee SEF iyo cid kasta oo damqasho u muujisay ardayda gobolka Banaadir dhammaan heer kasta ay bulshada ka joogaan qoraal ay soo saareen oo aad u dheeraa iskuuladan ayaa waxa ay ku yiraahdeen waxaan ku amaaneynaa masuuliyiinta iyo aqoonyahanada Soomaaliyeed oo si adag uga jawaabay masuuliyad darada ay ku dhaqaaqeen masuuliyiintii wasaaradda iyo xafiiska waxbarashada ee gobolka Banaadir waxaan cambaareynaynaa falcelinta ay ka sameeyeen iyo ku adkeysashada qaladka weyn ay ka galeen ardayda iyo dugsiyada gobolka Banaadir si ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir ayaa qaladka dusha ka saaray dugsiyada macallimiinta iyo ardayda gobolka Banaadir waxaa iska cad in ay ka muuqato tayo xumo
مسؤوليات دروين يدنيسي محاي لي وزير معلمين أجنبي أمانيا كبسي دران دولد حفالتن يدقال سياسة ديت مد قال يمد ديگان نغوهيسا أيو أمانيا معلمين تي قرن كصوماليادنا ميل أيو أغادعي حد ما كينيا أيو وزير كيهاي مسدنو كينيا أيلاد هاي أيو فولينيا إي مسؤولكي وحبرشاد قبل كبنادر إسلا ساعدي أيو ورسا حافظت كصوص أرتيسيف أيو كجبابي أسوغن باريتان هوبين دبقل إي قيمين سمين أيو إيد الدوشة كساري معمولياش الدوكسيادة قبل كبنادر وزاردا حكومة صوماليا وزارد شقاد يدا سيبو حدا او ديارسان او انتا بربور كجيري شقاد يلاقاتي او دميستران قعانتا لغا ساري وحاك جيرتا وزارد وحبرشادا حابدقان كايلا صوباحدي ما احان علامات هرمر تلماميسا وحان مركلة باقو آدن مستقبل كارديدا سي اي مسولية دردا اي ولكو ادكيسان ايان مسولين تاسي كوركو حسان او درينا مسولين تاقو سرايس الدولد فدرالكا او اقو هرايو مدحوينها الدولد الصمالية محمد عبدالله فرماجو سيهايا وزيرك كوباد حكومدا مهدي محمد قوليت خضر اي لبضا قولة اي بارلمانكا kulan lagu dhiirigelinayay ardaygii kaalinta labaad ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare Abdullahi Abdullahi Ciise ayaa lagu qabtay magaalada Tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya faahfaahinta waxaa markale inoo dhameystiraya Ahmed Maxamed Ibrahim Abdullahi Abdullahi Ciise waa ardaygii galay kaalinta labaad ee imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya xaflad lagu dhiirigelinayo ayaa lagu qabtay galabta magaalada Muqdisho xafladdaas ayuu ka sheegay inuu sii wadayo dadaalka waxbarashada inta uu ka gaarayo darajada ugu sareysa waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa waalidkayga oo u heray sooyadii Anbiya Cabdiraxmaan Maxamed oo dadaal fara badan igu soo miqisay yaraantiidiina hadalkii soo bartay raantii waa dareemi kartaa hooyo qof walba guul gaara hooyo ka dambeeyso waxaan kala si gaar ah ugu mahadcelinayaa waalidkayga Abdullahi Ciisiyaad aabe waxaan leeyahay Ilaahay dadaalkaad fara badan ee dugso muujisay Ilaahay abaal ka siiyo ruuxaantiina waxaan kala u mahadcelinayaa macallimiinteeda qaybooda kala duwan kasoo bilaaw macallinkii quraanka soo baray sidoo wax loo qoray soo baray ilaa macallimiinteedi ardayda Soomaaliyeed si gaar ah ayaan hadlayaa dadaal waa gaari ayaan leeyahay oo hore u socda manlaba qosanna aniga lama ku gaari meeshan aan maqtaayna aqoon aan leeyahay ku gaari ee waxaan gaari waa fiin Ilaahay ayaan ku gaari Abdullah Ciise Siyaad oo ah aabaha dhalay ardayga kaalinta labaad ka galay imtixaankii midaysnaa mar waxa hadlay ayuu sheegay wiilkayga Allah barakeeyo waxaan is leeyahay ama fara badan iyo wax badan baa la hubiyay wax badanna waa u dhimayhiin Ilaahay waxaan uga rajaynayaa guul isaga baada wax barashada oo macallimiintii dugsiga Qur'aanka ilaa kuwii dugsiga sare inta ka dhaxaysay qolo walba kaalin bay ka qaaday kulligood waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayran kasoo qayb galayaasha sidaas oo kale waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayran in wadanku dhismo oo tacliinta hor u martana waan jecelahay marka ubadka yaryar si gaar ah iyo macallimiinta hadda gacanta ku haysa waxaan leeyahay guuleysta isku daya dalkeena waxa burburiyay jahli ayaa u weynahay hadii aan tacliin yeelano waxaa suuragal ah inaan burbur dambe nagu soo noqon mid ka jiran aan ka gudubno marka si aan burbur dambe noogu dhicin tacliinta awoodda hal la saaro qof walbana meesha ku aadan ha ka saaro qof kastoo naga miduna dhismaha ummada iyo dalka inuu wax ku taramaanayaan wax u dhimin agaasimaha waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Umar Sheekh Nuur iyo Xilban Xasan Macalin Maxamuud ayaa waxay sheegeen in muragadii ay ka qaadeen ardaydii badneed ee ku hoobatay imtixaankii midaysnaa ay kaga qanceen Abdullahi Abdullahi Ciise oo kaalinta labaad ka galay imtixaankii qaranka Abdullahi oo hambalyeena oo ardaygii kaalinta labaad galay waa wax fiican in qofka juhdi badan sameeyay in loo hambalyeeyo wax fiican waay in kaalin ardayga uu gala qofka soo wax soo bartana uu dareemi kara juhdi badan iyo wax badan ayuu bixiyay wax badan naftiisa uu jecelayna uu iska dhaaf haddii noqoto maxaa waxyaabaha waqtigiisa luminaya dhana ayuu iska dhaaf taasi waxay keentay marka uu juhdi badan bixiyo gaar ahaan xilliga lagu jiro xilli adag ahaa oo maxaa coronavirus iyo mushaakil wadan ka dhaceen laba bilood saddex bilood laga maqnaa waxbarashadii inta imtixaanka la gelin in qofki intuu dadaal sameeyo uu ku soo baxo ayaana waxa waaye waxa aad u fiican waaye marka Cabdullaahi Xuleena waa mahadsan tahay labadan maalmood sidii loo soo dejiyay natiijada oo nolosha sheegay arda fara badan oo gobolka Banaadir ah oo 80 gaaraysan ay dhacday anagoo ka xalool xun xalooshu xanuunayso oo si aan uga jawaabno wiliila ayaana laga farxiyay waxa naga farxiyay maanta Cabdullaahi Abdulle Ciise Siyaad oo nadeerkiisa hay marna xilibaankiisa aan ahay murugtii dhalinyarada baryahana loo sheegayay ayaa adeer naga meertay waana rajaynayaa hadda kadib in aad maaragtay khudayasho mudan tahay oo lagu dayan doono
martida kale ee xafladan ka qayb gashay ayaa abdullahi ya abdullahi ciise ku dhirigeliyay inuu sii lixaadiyo dadaalkiisa kana dhabeeyo rajada waalidkiisa ay kale yihiin bunda isku xirta gobolka shabeelada hoose iyo dhammaan gobolada koonfurta soomaaliya ayaa go'day kadib markii wabiga shabeele halkaas uu ku fatahay sidoo kale gaadiid badan ayaa ku xayiran deegaanka warmaxan oo ka tirsan gobolka shabeelada hoose cabdi fataax cali cumar tawakal ayaa gobolka shabeelada hoose warkan ka soo diray wadadan dheer ee isku xirta caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale qayb ka mid ah gobolada dalka isla markaana marta gobolkan Shabeelaha Hoose gaar ahaan inta u dhaxaysa Walaweyn iyo Afgooye ayaa la sheegay in gabi ahaanba ay go'day halka loo yaqaan deegaanka Warmaxan ayaa la sheegay in ay go'day buundo halkaas ku taalay kadib markii ay ku soo fateen nabiye fara badan oo ka imaaday dhanka iyo wabiga Shabeelle gaar ahaan gobolka Shabeelaha dhexe halka loo yaqaan kulka Shiinaha halkaas oo la sheegay in ay ku xanibiyeen gaadiid aad u fara badan oo markaasii ku kala xaniban labada dhinac waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in cabsi xoogan ay soo food saartay maadaama biyahan ayeen kuwa xawli ku socda mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaankaasi oo la hadlay Ken ayaa sharaxaya halkaas xaaladda haatan ka jirta waxaa socday biyo wabiga ka soo baxday oo kaliya Shiinaha marka wadadu waa tabacan ilaa laga bilaabo waxay dibadda isku xireen 10 jeer oo majirintii bundooyinku waa jajaban yihiin maanta gaari dhul shida ayaa ku dhacay marka kuwa kalena waa tabcaan markaas socodka baydhabo iyo muqdisho ayaa kala go'aya dadkii naftooda deegaanka way barajaayeen marka waxaan leenahay dowladda intii maaragtay wax ka qaban karto waxaan leenahay wax ka qabtaan arrinkaas waayo odayaalku meesha jirtay wallaahi gaadiidku wax la haysaabi kara ma lahan maanta gurmad ayaan u sameynay xalasi oo ay gurmo uga tagaan ayaan waxaan u sameynay dad wareeg sameeya oo iyo gaari dhulka yaqaana oo jidadka baadiyaha gaarsiiya halkaasaan ka wareejinay mana dhici doonto haddii yacni wareega xataa biyo way tegi doonaan meel laga wareejinaa laga heli doono marka waxaan leenahay jismin toosan si toosan aynu jabin cid walba oo danaynaysa ama mas-uuliyad ay saarantahay aga soo gaartaan leenahay dadka iyo maaragtay iyo wadadaba niyowyaa keliga Shiinaha keliga Shiinaha ma dhowo ma dhowo ilaa dowladda siyaa baray fatahadan giri girtay hadda yacni intaan arkayno waa markii shanaad saaqiyaasayo way kala yaraayeen saddex mar oo markaan ugu taagay ayay igu weynaayeen 97 iyo 5 labada socodkii ayay igu weynaayeen iyo hadda ay tahay 22 ay igu 22 ay igu weynaayeen aniga waxaan lagu cusub yahay laakiin xilli hore ayay soo bilaabay waa markii labaad laana xayay ugaan mar labaad ayay hadana soo baxeen hadda markii labaad ay wadiga kasoo baxayaan waay hadana dadku sidoo kale waxay taageerayaan waxay leeyihiin ila wariyey iyo isaga waya maasho madowa maasho yaane iyo ka imaanaya waa wariyey shabeelow waay madan si kasto ya murtaha taba wadadan iminka biyaha ay gooyeen ayaa waxay marin u tahay gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada ee isaga kala goosha gobolada dalka gaar ahaan gobolada Bay, Bakool, Gado iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya Cabdi Fitaax Tawakal Cali Umar shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeelaha Hoose aad baad u mahadsantahay Cabdi Fitaax Cali Umar Tawakal halka wararkaasi aad kala socotaan way idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho wararkii dibadda ayaa inoo soo socda dawladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay cunna qabatay dul dhigtay ururka Hizbullah oo reer Lubnaan sida ay ku waramayaan wararka ka imaanaya Washington xukuumadda Washington ayaa sidoo kale laba ka mid ah wasiiradii hore ee dalka Lubnaan waxay ku eedeysay musuqmaasuq iyo taageerida dagaalyahanada ururka Hizbullah inkastoo Mareykanka uusan wasiiradaasi xusin magacyadooda haddana dawladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay sababta ay Hizbullah ay ugu soo rogtay cunna qabataynta inay tahay gacan sardow ee ururkaasi uu la leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran sida ay ku waramayaan ila wareedyo aan la shaacin magacyadooda oo la hadlay muqaal baahiyaha